ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa soo dhammaystiray wasiiro ka dhinnaa xukuumaddiisa. Warkaasi waxaa magaalada muqdisho ka soo diray mukhtaar cabdi aadan. wareegti ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali kheyre ayaa maanta waxaa lagu magacaabay saddex wasiir oo ka mid noqonaya golaha wasiirada soomaaliya. xubnaha la magacaabay waxaa ka mid ah xildhibaan saalax axmed jaamac oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka, horeyna u ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada; xildhibaan sadiiq xirsi warfa oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ahna xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya; iyo sidoo kale xildhibaan fawziyo maxamed sheekh oo loo magacaabay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha. digreetadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya waxaa ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta aadan isxaaq. bismi illaahi raxmaani raxiim. maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bisha Abriil sanadda 2019, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee soomaaliya ujeedo magacaabid wasiiro. markuu arkay qodobka 97 faqradiisa 3aad ee dastuurka ku meel gaarka ee soomaaliya, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa 2aad xarafka A iyo B dastuurka ku meel gaarka soomaaliya, markuu arkay qodobka 400aad xarafka A B S dastuurka A dastuurka ku meel gaarka ee federaalka soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaaliga soomaaliyeed, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay qodobka 1aad waxaa mas-uulka loo magacaabay xilka kor ku qoran wasiirka arrimaha dastuurka waxaa loo magacaabay mudane saalax axmed jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaa loo magacaabay mudane sadiiq xirsi warfa, wasiirka tamarta iyo biyaha waxaa loo magacaabay fawziya maxamed sheekh. wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si degdeg ah ula wareegaan xilalkooda. mukhtaar cabdi aadan, telefishinka SBC muqdisho.